السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحابتي اذا مالكم تعلم كنت كتبتان بسكسون وضو ناكسن وحن مقال كان دي كله وده قدونا افر وحيا وضع وقفك كرتي دي سدشا والله جايبا نتقوان حلو بدن اسكو عركتي والله جايبا وهسي بدن اسكو عركتي والله جايبا ممرسية بدن مرو بالنفط هذا كو عركتي والله جايبا ان اذن وحبا فولين كرينين وحي دونا نها نقدين اتي دون تها لكاتو وقتي قدون تها قادتو ان ير او نرش هذا هوري اسعود اهمالي هيد وحكياني محيتين كرتي دادي قفني معلمتين كرتي دو مركا اي اد ضعيفو تهي او اي ليدتو اما اي سنبا كوغوبا تشيرينبا هوري وسعود مالهانيسيد قفك بني ادمكا وحا او كدقاقو ددكا كلي ادونكا جوغا مانتا اي وخ قبسانيا لغا يابي مغالدا اد جوغتيد ميل فوكو اسكو عبرين واي ادونيد اسكو ميد ماهان مانتا قفكا قربها جوغا اما مريكان جوغا اما يوروب جوغا اي قفكا صوماليا اما كينيا جوغا اسكو فرصدا ماهان هدانا ساسو اي تهي مغالدا اد جوغتيد ماركاد فيريسيد دد بدنو وحا جيرا فرصدا نولوليد او واوين ابوراي oo isaga baa loo shaqeeyaa laakiin adu waa dhaqaaqi kara laada maxaa khaldan isweydiin naftada inkastoo hubo shay walba nolosha aad gacanta u qaadaabo inuu san markaba ku suurta galeyn laakiin haddana meel laga soo bilaabi ba jirtaan guriga aad degan tahay alaabta aad isticmaashid shay walba meel buu ka soo bilowday dhamaystirka hadda aad ku aragtay waqtigan uu quruxda badan yahay meel markii hore uu san ba jirin ba jirtaa cid kale oo fog ba iska daaya adigu waqti aan taariikhda aadan jirin ba adduunka soo martay dibbaad ka ahaatay waa lagu abuuray heerka maanta aad joogtid baad soo gaartay hadaba afartanan caawaj calaystina kula wadaaga mideedo u horeysa waxay tahay dadka muranka badan maanta wixii ka dambeeyay noloshaada ka tartir waliba muranku waa kala yahay mid waxa jira qofku aad isla doodaysan laakiin doodiisu wuxuu un cilmiye salka ku haysa dadka inta badan hawadooda iyo waxa ay la tahay ku doodaya nolosha waxaad ogaataa tusaalanku siinaya naqo wuxuu ku baxaa waa roobka ee ma ahan onkodka cirka hadii daruur ay soo buuxiyaan onkod maanta dhan uu yeerayo kadibna daruurahaas ay kala tagaan cirku uu faydmo buluugiisi hore iyo qoraxdi ay soo baxdo si kastoo onkod maanta dhan uu yeerayo naqaas soo biximayo sababtu uu soo bixi waayo maxay tahay waayo dhibic roobiba kuma diin in onkod uu jiray ma keensanayso inuu naqbaxayo macnaha tusaalaha waxaan ku siinayaa waxay tahay qofku si kastoo qowqowdiisa iyo doodiisa iyo uu aad moodaysid inuu kaaga adkaaday doodii haddaysan wax cilmiya ku salaysnayn qofkaa doodiisu waxba kama jiraan dad badanoo marka waxaa jira way caroodaan oo caro ayaa doodoodu inta badan ku salaysantahay waxaanad ogaataa caradaasu waa caro uu jahli hagayo mar haddii caro iyo jahli isu tagaan balaayaa meesha ka dhalanaysa waqtigaagu waa ka qaalisan yahay marka hala murmin hala doodin wuxuu haddii wax cilmiya oo labadiinu aad wax kala faa'iidaysaan ay tahay qofba uu daraf taagan yahay isagu wuxuun cilmi ku salaysan buu hayaa inaad hadalka isla jiidjiidaan waa macquul laakiin dadka inta badan dooda jecel ee jikraarka uun la soo taagan waqtigaaga ha ku lumin midda labaad waxay tahay dad dhexgalka badan yare inta badan marka qofku uu dhexgal badan yahay ama saaxiibo badan uu leeyahay noloshiisu qas kama dhammaato haddaad saaxiibo badan maanta leedahay oo faraha ka badan oo xataa farahaaga ka tira badan faraha dee jirkaaga ku yaalla ka tira badan haddaad leedahay waxbaa kaa khaldan taa micnaheedu waa qof kasta oo saaxiibadaada ka mida waxa isagu uu rabo ama waxa uu isagu yahay unbaad ku waafaqdaa haddii kale waa horaad kala go'i lahaydeen marka noloshaada isbeddel uu ku bilowdo oo dantaada aad garatid oo waqtigaaga meesha ku bixinaysa ka fiirsatid saaxiibo badan baad ku waayaysaa shaki kuma jiro kuwo badanoo waxaa jira macno daraa oo maanta dha sheekada caweyskaas iska wareega waxyaabaha dee aan faa'iidada lahayn ka sheekayntooda bay isugu yimaadaan laakiin markaad ka soocantid ood gooni uga baxdid oo nin dantiisa u foofay aad noqotid saaxiibo badan baad nolosha ku waayaysaa midda saddexaad waxay tahay daacadnimada teeda ugu muhiimsan uguna horeysa naftaada sii waa laga yaabaa inaad leedahay naftayda daacad baan ahay laakiin intee go'aan baad qaadatay laakiin weli aadan fulin intee jeer baa tiri qofka waa iska daynaya dan iguma jirta laakiin weli waa daba socotaa intee jeer baa tiri waxaasaan rabaa inaan noqdo laakiin aadan far u qaadin afkan hadalkaaguba ma dhaafo wax ficila oo raacsan ma jiro laakiin in badan baad hadashaa naftaadu siday maalin walba fashilka iyo beenta aad u sheegtay u qaadanaysay kalsoonidaadu waa dhimatay kalsoonida qofku meesha ay ku dhisantaa waa marka naftiisa waxa uu ka ballan qaado uu sameeyo daacadnimo qof aad u haysaa waxba kuma taraysa haddaadan naftaada daacad u ahayn marka naftaadu ay wax diiddo way diiday aqbal dadku badankoodu waxay maanta ku dadaalaan sidii u heli lahaayeen qof daacad u ah laakiin iyagu naftooda daacad uma ahan wixii xumaa oo u yirishale waa daynayaa weli qofku waa samaynayaa
sanada badan ka hor battery waxa san raba in aan gaaro laakiin far umaad qaadin laga yaabo qalinka iyo warqada inuu san dhaafin hadaba de ila hadkaas aad gaartay warqad iyo qalin ka badan inuu san dhaafin ba laga yaaba dadka sidii u badan yihiin warqad waxba kuma boqoraanba maskaxday moodaan inay soo xusuusin doonto markaas waxyaabaha badan ee adduunka daadsan ee maanta qashinka ba qofka mashquuliya oo keena in uu xataa hal hadaf noloshiisa xaqiijin waayo sidoo isaga daba wareeganayo oo isarko isagu afartan iyo dhow jir ah oo yiraahdo maanta maxay ka khaldan hasugin marka waqtiga naftaadu intay gaarayso maanta naftaada daacadnimada ay kaaga baahantahay waliba gaar ahaan marka aad nin rag tahay waxa aad tiraahdid waa sameynayaa samee haddaad sameyn weydo ogow naftaada kalsoonideeda maalin walba dhimanaysa naftaadi kalsooni kugumaba qabtaba adigii sidee marka naftaadu cid kale kalsooni ku qabaysaa kula tahay taas uma jiraysa marka naftaada daacad u ahow oo waxa naftaadu ay diidantahay kada waxa naftaadu ay rabtana u dhaqaaq oo fuli mid afraad ugu dambeysa waxay tahay maskaxdaada ka xakamee safarada aadan u qorsheynay iska qaadanayso aan ku fahansiiyo marka xaalad adag ay kula soo gudboonaato maxaa dhacay inta badan murugaad dareenta dareenkaagu waa dhaawacmaa maxaa keenaya dhaawaca waayo maskaxdaa fahantay maskaxdaana diiradeedu ay saaran tahay mushkiladda haddii maskaxdaada diiradeeda meesha aad saaraysid aad kaga adkaatid dareenkaaga aad kontrolaysaa dareenka sida keliya lagu kontroli karaa waa in maskaxdan diiradeeda meesha ay saaran tahay aad ka adagtahay dadka badankoodu waxay la dagaalamaan ama isweydiiyaan maxaan saan u dareemayaa maxaan dareenkan uu mar walba ii sii dilinayaa sidee dareenkan naftayda uga takhallusaa uga saaraa laakiin maskaxda diiradeeda lama dagaalamaan maskaxda inta ay meel ka fakarayso xanuunkan waa dareemaysaa inta badan dadka wax jeclaaday oo qof ay jeclaayeen uu ka tegay baa dareemi karaya inta fakarkaagu qofka aad jeclayda kaa tegay uu ku xiran yahay xanuunkan mar walba waa dareemaysaa haddii maanta murugo weyn ay ku hayso shaqana kuu taallo naftana aad kaga adkaatay inay shaqadaa qabato tartiib tartiib bay maskaxdu u sii daynaysaa oo u iloobaysaa mushkiladii iyo dhibaatadii ama caqabadii ama wixii ku qabsaday tan waxay marka sabab u noqonaysaa in xanuunkii aad dareemayseen uu kaa khafiifo inta maskaxdu ay wax xusuusan tahay xanuunku waa taagnaanayaa tan waxaa si weyn u dareemi karaya qofka maanta ay murugo haysato shaqana la soo gudboonaatay hase yeeshee naftu ay ka adkaatay oo murugada haysa darteed uu shaqadii la qaban waayo inta waxaad ogaataa maskaxdaadu ay wax ku mashquulsan tahay ama ay wax samaynayso horay u socod baad lahaanaysaa marka maskaxdaadu shaqada ay dhammayso haddaadan shaqo kale u raadin ama wax kaloo ay qabata aysan jirin maskaxdu dib bay u guranaysaa intay wax qabanaysana horey bay u socotaa markay waxay qabata weydana dib bay u guranaysaa naftu waa tan keenta in cajaladaha waayihii hore wixii kugu dhacay iyo dhibaatooyinka inay maskaxdu dib u daarto inta badan cajaladaha qaybahoodii xumaa bay kuu daartaa taasaa keenta in dareenkaaga aad murugo dareentid qofkaasu muxuu sidaa iigu sameeyey sidaa maxaa la iigu galay maxay waxaasu iigu dhaceen aniga keliya waa nasiib daranahay dhibaatadu aniga keliya miyay haysataa adduunka maxaan sidan ugu noolahay waa gucashadu meelaha ay ka timaado waa cajalada wixii waagii hore ee maskaxda kaydkeeda dambe ku jira ayay dib kuugu daaraysaa ilaa waxay qabatoo kale ma jireen intaa diiradda maskaxdaadu meesha ay saaran tahay ka adag tahay dareenkaagaad ka adkaanaysaa inta dareenkaaga aad ka adag tahayna waxaad xadidaysaa dhaawaca naf ahaan aad dareemaysid laakiin markay maskaxdu iska warwareegayso oo meeshay rabta diiraddeeda iska saarayso oo wixii rabaa ay iskaga soo dhacayaan oo albaab iska ballaqana ay tahay ama waxay qabatay intay weydo ay kuu daarayso wixii waa hore kugu dhacay siday xaaladay markaasoo noqotay dadka qaarkood oo barwaaqaysan oo waqtigan maanta la joogo nolol fiican ku nool oo waxaa jira waayuhoodii hore markay soo xusuustaan iska ooyaya waa calacalaya waxaas waagii waxay igu dhaceen baan weli la yaaban uu leeyahy hadda waqtiga maanta uu joogo barwaaqu ku jira waxaasu way tageen wax tiigsimaad le ma ahan wuxuu wax ka bedeli kara ma ahan inta badan waxa maalmahaagii tegey kugu dhejiyey ee aad uga fuuqi la'dahay maxaa saa la iigu galay maxay sidaasu iigu dhacday maxay sidaa u ahaan weyday waxa ay ka imaanaysaa waa maskaxda diiradeedu meel khaldan bay saaran tahay ama waa iska warwareeganaysaa tanaa keenaysa marka maskaxdu inay qaybteeda dambe cajalada qaybihii xumaa marka kuu daarto qaybaha wanaagsan kuuma daarayso inta badan kuuma daarayso si marka naftaada dareenkeedu uu u badbaado kow waxaa laga maarmaan noqonaysa diiradda maskaxdaada kaad kow haddii maanta aad dabacdi inaad wax akhridid hase yeeshee diiradda maskaxdaadu ay habow tahay mar walba telefoonka unbaad soo qaadi waxuma akhrin karaysid mar walba ciddii kuu yeerta unbaad iskala hadli mar walba meesha sharqan ka yeerta ayaad aadi waayo diiradda maskaxdaadu buuggan ma saarna
ديرد مسكحة دو شقادة إيا هاوشا أي هايسا مسارنا جير إهان واي جوكتا بوغي واد كود إغنتي واد هايسا لكن واحا مسكحة دو أي كو مشقول سنتهاي أي مرو البدرين كاقي هو قامل يتاسو كينيسا واحا قعانتا كو هايسيد واحا داخرين هايسيد إن واح مرا لليا أي سنقون أما فائدة آذن كقارين هذا بدما أنتين انتينو وقال كلي دبوكو المينو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.